shirka madasha wada tashiga qaran ee ay ka qayb galayaan madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maanta la soo gabagabeeyo war murtiyadna laga soo saaro. Shirkan oo looga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin amniga, abaaraha iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah iyo madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wadaan gobollada Bay, Galgaduud iyo Hiiraan oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay la fogureen sida loo qaybsanayo deeq dhaqaale oo dhan $100 milyan oo bangiga adduunka ugu deeqay Soomaaliya, taas oo dhowaan xiisad ka dhex abuurtay wasaaradaha maaliyadda dawlad goboleedyada iyo tan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaan isagu soo gaarin magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxa uu shirka uga qayb galay aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka, waxaana uu sheegay in shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxaba maamulka Puntland uu qaybtiisa ka yahay. Madaxda dawlad goboleedyada iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in gabagabada shirka ay soo saaraan war murtiyeed ay ku caddaynayaan qodobada ay ka wada hadleen, waxaana sidoo kale la filayaa in marka shirka la soo gabagabeeyo madaxdu ay si wada jir ah warbaahinta ula hadlaan.